وريش أقول شعبي قاعد جمهورية الفدرالية الصومالية ينسيه هندس الشرعيات كان اسمها يدا ديوان غرينتا هي أخون سيقدر دوينها الصومالية عدلو دارو بحقين كدل كايا نقاح ديقايا ديبو ديسكا اسمها وزارة دا عدالة دا يوغاف قدوميا محكمة سراء دالكا هي تابر وفوري قرصوريال اي حيراليالكا كالصعودة دولة الفدرالية هي دولة قبالية أخوانات كدبتنا وحاكمي دا labatan qof ayaa ku dhimatay kulowaad 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar maanta lagu qaaday xarunta jaamacadda Kabul ee ku taala caasimadda wadanka Afghanistan waa hagaagda wadyaal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed haatan oo diyaar garoobay isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah mudanyasha golaha shacabiga ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyay sharciyadka dhismaha hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha faahfaahinta warkaasi Ibrahim Guule Isaaq ayaa soo jeedinaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo shir gudoominayay kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa wareen sheegay in shaqada golaha ay sii socon doonto inta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu ay ka dhameystirayaan hanaanka doorashada dalka iyo sidoo kale inta laga helayo baarlamaanka 12aad ee shaqada kale wareegi doona baarlamaanka 10aad halkaan anaga waxaan ka ansixinay in golaha shacabka ama baarlamaanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamaankii bedeli lahaa muddadaas baarlamaanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa saddexdan hay-adood oo ah hay-adda sharci-dejinta hay-adda fulinta iyo cadaalad ama garsoorka saddexdaas hay-adood waa saddexda hay-adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay midkood haduu meesha ka maqnaado taas macnaheedu waxaa waaye dowladdii ma jirto waaye marka waxaan idin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhamaysanayaan waajibaadaa saaran muddaxireedka baarlamaankan wuxuu dhammaanayaa bisha December 2027-deeda in laba meelood oo meel ka mid ah baarlamaanka kale uu diyaar ahaado haddii diyaar u ahaan waaye mala kala tegayaa marka su-aalaha la isweydiina ilaa hay-addan hay-addii bedeli lahayd ay ka imaanayso baarlamaankan uu shaqaynayaa gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdulle faarax geese ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka oo maanta akhrintiisii labaad maray kaasoo golaha muddo hor yaalay madaxweyne gudoomiye badarayaal sharcigan muddo ayaa soo haydeen waa la soo akhriyay waxaan maaragtay aad u jecelnahay doodiisa in la fududeeyo si uu ugu gudbo aqrinta saddexaad maadaama hindis sharciyeedkan uu marayo aqrintiisa labaad gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada golaha ku wargeliyay in ay soo aqristaan hindis sharciyeedkan maadaama uu u baahan yahay muddo 48 saacadood sida uu qabo xirasaadka golaha shacabka dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa aqrinta saddexaad marsiiyay hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha soomaaliyeed waxaana gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha uu xildhibaanadu ka codsaday inay ansixiyaan sharcigan waa laga soo shaqeeyey aad iyo aadaa loo saaray muhimad loo geliyey wixii uu ahay iyo intuu ugu soo gaabtay iyo inta lagu daray iyo tirooyinka xildhibaanada waxaan aad u codsanaynaa madaxweyne gudoomiye mudanayaal in gacanta loo taago sharcigan qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan ku jira waxaana gudoomiyaha golaha shacabka uu ka hadlay muhiimadda dalku u leeyahay in la helo aqoonsiga dadweyne waxaan soo jeedinayaa guddigu waa soo dadaaleen badi waxoodii oo dhan waa isku soo duween finalka wuxuu noqonayaa markii la ansixiyo oo soo jeedinihii wixii dhan la iswaafajiyo hal buug laga soo dhigo ayuu final noqonayaa qodobka kale aniga rabay waxay tahay farqada 4 ilaa 9 ee ah qodobka 18aad wasaaraddu qaab iyo sida ku soo jeedisay in isagana sida ay wasaaraddu qodobkaasi u dhigtay lagu daayo oo ahaa awoodda maareeyaha
intaas mulaahadaadkaasan qabay waxaan aragti ka qabay qodobka saddexaad fakhradiisa koowaad oo ahayd hay-adda diiwaangelinta in lagu soo koobo dad som oo markii hore wasaaradda ay u soo gudbisay SOM laakiin markii dambe guddiga ay ka dhigeen SOOM marka haddeer waxay ila tahay in sidii hore wasaaradda la qaatay oo dad som SOM oo hal ow laga dhigay waddan dhan oo jira oo da siyaadadiisi madax bannaan tahay oo muwaadiniintiisi soomaaliyeed aqoonsi aan lahayn oo qofkii ganacsiga uusan dhigi karin aniga waxaa la yidhahdaa hebel macluumaadkayga meeshaasay ku jiraan oo aan la heli karin mushkilad waay marka waxaan rabnaa teedi kalena hay-addan madax bannaanida ka sokow qaabkay u dhisan tahay waa wasaaradihii qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda la isu geeyey marka aniga waxaan qabaa aan ka fiirino angalka ah xildhibaanada golaha shacabka oo cod geliyay hindis sharciyeedkan ayaa waxaa codkaha ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah tirada xildhibaanada kulanka joogay sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka soo xiray. Hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyay 143 wax diideyn malah wax ka aamusayn malah sidaasi ansax ku tahay. Ibrahim Gudda Isxa, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in degdeg wax looga qabto biyaha xiray jidadka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Xilli roobka higaani ay ka deen magaalada Muqdisho kuwa uu saameyn ku yeeshay dadka danyarta. Nasra Bashir Cali ayaa ka warramaysa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in si degdeg ah ay wax uga qabtaan biyaha roobka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda iyo caawinta barakacyaasha iyo dadka danta yar ee ay roobabku waxyeeleeyeen, tacsina u diray qoysaska 3 ruux oo ku geeriyooday roobkii xoogganaa ee 24 saacii lasoo dhaafay ka daayay caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ana guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha dadaalada dowladda hoose ee ku aadan la tacaalida saameynta biyaha roobabka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyay in shacabka caasimadda loo baahan yahay inay helaan adeegyo u dhigma canshuurta ay bixiyaan. Waa ku mahadsantihiin maasha maanta xafiiskayga imaateen. Waxaan isugu kiin yeeray inaan ka wada hadalno dardargelinta howlaha gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho, oo beryahan dambe isleeyahay bilicdii hore lagu yaqaano malahan in aad dardargelisaan haddii aan leed xagga nadaafadda. Waxaa kaloo maanta nagu soo ziyaaday iyo xalay roobab culus oo meegaan ah oo dib u geystay magaalada. Intii ay ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay 3 qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalayaha ku booriyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka, si loo gaarsiiyo adeeg degdeg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaan ku adkeynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Midda kaloo aan rabay inaan xusuusiyo waxaa weeye magaaladan Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal, wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina u dardargelisaan, anigana waa idinla xisaabtamayaa. Maanta waxaa idinkugu yeero oo labaad inaad idinla xisaabtamo oona arko isbedelka magaalada inuu ka dhacay subaxan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadkay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan dadka magaaladana aw naxdaan. Dadka waxay war hayaan markasta magaalada Muqdisho maqaamka gobolka ayaan u baahanahay, maqaamka gobolka ayaan u baahanahay. Waxa keenaya waxa waaye inay helaan dadkii gobolka matheli lahaa. Idinka fursada Ilaahay idin siiyey maanta, fursadaas inaad ummadda uga faa'iidaysaan weeye. Waqtigii yar aan wada joogno, dhammaan waqti yar aan la wada joogayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa in magaaladan dadka canshuurta bixiya ay dareemaan in canshuurtoodii wax loogu qabtay.
مسر بشير علي وربينتا غرنكا مقالدة رئيس الوزراء كوحيغينكا حكومة فدرالكا سوماليا هيا مانتا داقا حديقاي دسماها حمدي وديسكا حرومها وزارة دها عدالة دا يوغافتا مقالدة مقدشو ففاينتا واركا مركله نصر بشير علي انا ايا سوجي دينيسا ismahan oo ku burburay dagaaladii soo maray dalka ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay ku dhisi doontaa barnaamijka isxilqaan oo loogu talagalay lagu dhiso xarumaha danta guud kaasoo ay hormuud u yihiin shaqalaha dawladda ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka ismaha wasaaradaha cadaaladda iyo qaabka arrimaha diinta ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliya ka go'an tahay ismaha xarumaha wasaaradaha dhismaha xarumaha wasaaradaha cadaaladda iyo qaabka arrimaha diinta ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dawladda Soomaaliya ku dhiseyso wasaaradaha dawladda iyo guud ahaan dalka sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyadoo dawladdu kaashanayso awoodda shacabka Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sayyidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiirka diinta arrimaha diinta iyo qafta wasiir ku xigeenada wasiir doorayaasha ayaa ismiyaasha guud shaqaalaha labada wasaaradood dhamaantoodba waxaan maanta farxad weyn ah inaan dhagax dhignay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan dib u dhiskaas iyo dayactirka oo laba waji ka kooban ka koobaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan gacmaheena wax ku qabsano barnaamijka isxilqaan ee madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyagoo ay wasiiradu hoggaaminayaan iyo laba kaalmada ama taageerada ay dawladda hamsaaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay naga caawin karaan marka waa dowladda yaqtirkiya dowladiska wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dawladda waa halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa waa laba wasaaradood oo aasaasi ah mid ka mas'uul tahay siyaasadii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dawladda federaalka Soomaaliya wasaarada kalena ay ka mas'uul tahay diintii iyo arrimihii diinta awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta isku xidhkiiba iyadoo aynu ognahay muhiimadda maadaama shacabka islaamka ay nahay ay diinta in ay xoojina tarbiyadeeda xoojina aqoonteeda xoojina dalkeena ahmiyad weyn ay u leedahay marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta oo qafta labadaba hambalyo shaqaalaha wasaaradda dhamaantii waa ugu hambalyeynaya aynu gacmaheena dalkeena ku dhisano waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qaybta kaga aadan barnaamijka isxilqaan ay kaga geysan toonaan wasiirada ka mas'uula iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu soo kala galayaan waa mahadsan tihiin guul baan noo rajeynayaa waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xariga ka jarna marka la dayactirku dhameystirmay dib u dhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah wa mahadsan tihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh nasr bashir ali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho waagag dawad yar wali wax la socotaa marka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo marka aan ana qaybiisii hore ku guda jirno qodobada oo warka qaybka ah ayaa noo soo socda gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tabar uga furay garsoorayaal iyo xeeraliyaal ka kala socday dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya tabarkaasi oo maalmo socod doona ayaa lagu baran doonaa hagaajinta garsoorka dalka Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya wajiga saddexaad ee tobabarkan oo la siinayo macallimiinta garsoorka dalka ayaa waxaa ka qayb galaya garsoorayaal heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xeerlaaliyaasha oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka muddo 10 maalin ah uu socon doono tobabarkan ayaa waxaa lagu baranayaa hanaanka dhageysiga maxkamadda qaadida qiraalka iyo maamulka maxkamadda waxaana bixinaya macallimiin ku sugan dalka New Zealand ayadoo la adeegsanayo aaladda fogaan aragga gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay ujeedka tobabarkan inuu yahay sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka isla markaana loo gaarsiin lahaa isku filnaasho ujeedka ugu weyn aynu kala hayna
ay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaabo. Ujeedka ugu weyn aynu ka lahayn ee tababarkan loo qabtay ee aanu ugu qancinay hay-adaha inaga taageera waxay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaado tayayntiisa iyo tababaridiisa iyo waxbaridii iyo waxbarashadiisa. Taasna waxaan filayaa maanta in durbaba waqtiga yar ee kooban midhaheediin si fiican loo arkay oo loo dhadhamiyey. Waxaa ka warhaysaan in tababare kala duwan ay qabteen dadkiina halkan fadhiya oo dowlad goboleedyada kala duwan ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Puntland ha noqotay aad ka soo qabateen. Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa kula dardaarmay dadka tababarka la siinayo inay ka faa'iidaystaan casharada la siinayo si ay uga mid noqdaan macallimiinta tababarka ka bixin doona macadka tababarka garsoorka dalka. Marka waxaa laynaga rabaa qof kasta oo halkan jooga oo la jecel ka hayso ama danaynaya inuu qayb ka noqdo dhismaha macadka tababarka garsoorka, tayeynta garsoorka Soomaaliyeed, iyo inuu macallin ka noqdo macadka tababarka garsoorka, waxaa laga rabaa inay halkani noqoto halkii uu uga hub qaadanayay oo ugu diyaar garoobayay kaalintaas inuu ka qaato dhismaha garsoorka Soomaaliyeed, dhismaha macadka tababarka garsoorka. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay tababarro dhowr ah oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda dadka ka shaqeeya garsoorka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo hufan. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmahan hawla shaqo iyo sidoo kale safar ku marayay gobollo ka tirsan dalka ayaa gaaray maalinnimadii shalay magaalada Garoowe. Waxaana maanta uu kormeer ku sameeyey baraha kontrool iyo saldhigyada ciidada booliisku ay ku leeyihiin magaaladaasi Garoowe. Faahfaahin warka ku saabsan waxaa noo soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xujaar iyo saraakiil sare oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayaa kormeeray xarumaha kala duwan ee qeybaha booliiska Puntland. Taliyaha ayaa kormeerkiisa koowaadba ka bilaabay taliska guud ee ciidamada booliiska Puntland, taliska ciidamada CID-da, taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo saldhigga dhexe ee degmada Garoowe, isagoona sidoo kale uu kuurgalay hannaanka ay ku shaqeeyaan booliiska Puntland iyo sida loo diiwaangeliyo dadka eedaysanayaasha ee booliisku ay soo qabtaan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeerkiisa labaad ku tigay jaamacadda Puntland State University, gaar ahaan qaybta lagu barto sharciyada iyo qaanuunka, halkaas oo uu kula kulmay ardayda barata qaanuunka kuna booriyay muhiimadda uu leeyahay dalkeena barashada sharciga iyo qaanuunada caalamiga ahi. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeer indhaindhaynaha ku maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda iyo hoolka jaamacaddaasi oo horey loogu qabtay doorashadii xildhibaanada ee waqtigoodu sii dhammaanayo iyo sida ay jaamacaddu ugu diyaarsan tahay in mar kale doorashadaasi oo kale lagu qabto. Booqashada iyo kormeerka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasi uu ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayna wada qaateen kulan gaar ah oo ay saxaafaddu bannaanjoogka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kormeerka taliyaha, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey hannaankoodii kormeerka maanta afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaanu soo marnay saldhigga dhexe ee magaalada Garoowe, waxaan soo marnay taliska gobolka Puntland, sidaas oo kale waxaan soo marnay xarunta baarista dambiyada CID-da iyo qeybta booliiska gobolka Nugaal. Waxaa safarka nagu weelinay taliyaha ciidanka booliiska Puntland General Xaliideed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo mas-uuliyiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waxaanu ku soo mustawaha ay marayaan ciidanka booliiska gobolka Soomaaliyeed ee Puntland iyo in aan sii qiimeyno goobaha loogu talagalay loona asteeyay lagu qabto ee doorashooyinka lagu soo foolay 2020. Sida aan hore u sheegnay, waxaan soo marnay gobolka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed,
sida soo kale waxaan soo marnay dowladgoboleedka galmudug maantana waxaan joognaa Puntland safarka taliyaha ee deegaanada Puntland ayaa salka ku haya oo kuurgelida xaaladda booliska Puntland baahiyaha jira iyo soo indhaynta goobaha loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee fooda inagu soo haysa Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garowe kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta isgoysyada waa wadada marka isku xirta isgoysyada Tawfiiq iyo afarta jardiino ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Nuur Saciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan oo weeliyey gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir injineer Cumar Cali Cabdi ayaa dhagax dhigay wada muhiim ah oo isku xirta isgoysyada Tawfiiq iyo sidoo kale isgoyska afar darjiin ee degmada Yaaqshiid wadadaas oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada waxaana ka muuqda burbur xoogan oo sababay rabshadihii ka dhacay dalka dhismaha wadadani ayaa qayb weyn ka qaadan doona fududeynta isku socodka gaadiidka ee bulshada ee caasimada gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir injineer Cumar Cali Cabdi ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waxaa jirta laamigan wixii ka dambeeya afar darjiino ilaa Manapoli ama Juba aan dhahno isgoyska Juba sidiisa kale asigana waa dayactiran yahay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta caasimada iyo dib u dhiska wadooyinka aad iyo aad dhismaha hoggaan uga soo dhaadanka wadooyinka waxa xasuusteen maalmo koor waxaan dhex dhigayna wada kale muhiim ah maantana waa maalin kale oo idin muhiim ah guud ahaan dhismuhu saas u socdaa oo dhismayaasha aad ay badan yihiin waana sii wadaynaa hadii la yiraahdo waxaan u mahad celinayaa kimberi hawshan fulinaa waxaan ka rajaynayaa inay wada quality leh oo muddo jiri doonta ay dhisi doonaan hadii la yiraahdo annaguna waa kula xisaabtami doonaa oo fiiri doonaa dhanka kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa howla kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobkii mihiigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa ku amray howlwadeenada dowladda hoose xamar ee ku shaqada leh bilicsuucinta caasimada in ay si degdeg ah ugu howlgalaan furitaanka wadooyinka si shacabka caasimada ku nool loogu fududeeyo isku socodka iyo gaadiidka bulshada ee magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Roob saacadihii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool caasimada iyo sidoo kale socodka gaadiidka dadweynaha iyo bulshada qaybahooda kala duwan maadaama wadooyinka qaar uu roobku markaa biyo xoog la dhigay. Roobab xoogan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka waxaana biyo ay fadhiisteen wadooyinka halbowlaha oo caasimada goobaha sida xoogan uu u saameeyay roobka isla markaana ay ku go'doomeen dadkii deganaa ayaa waxaa ka mid ah warta sii yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo bulaacada wartu buux dhaaftay ku fatahday xaafadaha ku dhow wadooyin iyo xaafada ka tirsan degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ay u saameeyeen biyaha ka dhashay roobka ka da'aya caasimada waxaana burburay wadooyinka dhexmara xaafadaha iyadoo dadku ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta iyo dhibaatooyinka ka dhashay roobka ka da'aya magaalada Muqdisho dadkana sida badan waaye biyihii guryihii wada galeen marka waxaan leenahay nimca ilaahay waaye dadka bini-aadamka ah oo nimcada ilaahay inay ku farxaan qabaa laakiin saddeetan waa dadku dhibaato ay u arkeen marka waxaan leenahay kuleelna waa qabnay waana qabownay haddana dadkii guryihii iyo jiifkii iyo deegaankii iyo jidadkii waxa nooga qarimeen marka waxaan leenahay dowladda federaalka maamulka gobolka Banaadir degmada warta nabadda waxaan leenahay in ay noo dadaalaan waxa ay tiri karaan dadka deegaankan waxaa laga rabaa inay iskaashadaan magacayga saamiya al-xasan aan dhahaa dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasha oo mataqaanaa maanta nagu soo kulmaday meeshaan waxaa waaye warta nabadda meeshii lagu sheegayay
madaxtooyada irdeed afaafkeeda hore waaye daalada xalna qaaday roobab zaa'ida xalna qaaday waa ka hooyo weyna xalad saa u taagnay ilaa hadda waa taagnaanay marka dowladda soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay gurmad degdeg noo soo fidiyaan gobolka macala degmada qofka wax ka ee madaxda inay noo soo fidiyaan wiilkaasaa u jeediin qof maskiin ah waaye waa u jeedaan meesha uu fadhiyo gurigiina waa kanaan aan degannahnay marka dowladda soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay gurmad degdeg noo soo fidiyaan cabdi cali gure loo mitir bay tageen laba metir bay tageen ilaa wuxuu waagu fariyay markaa aan ka dhexlo waa gurayaa biyihii matoor ma hayo waxba ma hayo bilaadan ii soo gargaaro ma hayo alxamdulilahi ilaahay hadduu dad ku dilo garaaskaasa ku qaxiya ilmihii wa xalay hameynimo ku kulo roobku daaya yuu arkaysaa boosneerka waa dumay gurigii waa arkaysaa baa dabiya dacda biyihii waa dhex fadhiyaan gadaalna way fadhiyaan alxamdulilahi wallahi waxaan dalbanaa ilaahay baa horta waxaa laga baryaa laakiin bilaadan kuwaas gargaaraa gargaar baanu yaa aada ugu baahnay sudaan maxamed ali ahaa wartada waddan ku noolnahay xaqaxaris adaanta roob oo caadi ahayna nicmo allah noo imaatay ilaa iyo hadda jawigii waa biyi iyo daadan ula qaaday ilaa iyo hadda daadan ku jirnaa waa ka dhex baxlaanaa dowladda waxaan ka xuseynaa iyo degmooyinka waxaan ka xuseynaa inay gacan marka la gaaro xilli roobaadka sanad walba ayaa waxaa ka dhasha saameyn xooggan iyo barakac waxaana biyaha roobku ay gooyaan waddooyinka iyo xaafadaha ee biyo fadhiisadka ah waxaana maamulka gobolka banaadir looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo laablaabtay ee xilli roobaadka muuse cusmaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho waa hagaag muuse cismaan abtow ayaa noo soo jeedinaya warbixinta ka hadlaysay dadka danyarta ee ku nool degmada warta nabadda iyo saameynta ay ku yeesheen roobabku haddaba wariyaha warbaahinta qaranka maxamed muuse tarsan ayaa isaguna waxa uu u kuurgalayaa qoysas danyara oo uu si gaara marka warbixinta ugu eegi doono nolosha iyo saameynta roobabku ay ku yeesheen noloshooda tarsan warbixintan ay noo soo jeedisho waa dhawaaqa maanta ee danyarta muqdisho oo guryahoodii uu biyo dhigay roobka dayrta oo ka curtay gobolka banaadir barakacayaashan oo ku nool waaxda koowaad ee degmada warta nabadda habeenkii xalay yar iyo weyn hurdo ma lidin guryahooda oo ka kooban jiingado iyo cushado ayaa dhaxal siiyey inay xaalad gaara ku qaabilaan roobabkii mahiigaanka ahaa ee muqdisho maasheeyey xabiibo afrax cali waa haweenay dhowr iyo toddobaatan jir ah oo roobku uu hoy la-aan dhigay maaragtay joodadiina ma haysto maanta xalalan hurdina ma haysto hal bakeeriyo maaragtay sonkorhona maaragtay oo islaan isiiyena maaragtay iima cayman dhibaatadaasaan hayda murugtale maaragtay dad danyar homo saakiinan awalba iska ahayn caruurtani saaka ilaa iyo iminka afkooda cunto ma saarin waayeelkana warkoodaba daa maano maxad maxamed oo la daalaa dhacaysa korinta caruurtan oo rajo ah ayaa gu iyo dayr waxay dhibano u tahay biyaha roobka marka adiga wixii maalintii soo xamaalin habeenkii dabka aan ku shidanaa ilmaha wixii habeenkii barya isku cunaa maalintii waa iska kasimaysanayaan bis alxamdulilah saasaan ku noolnay marka berigi raashinkii male meela baxaya male roobaa da-ay meela kasoo xamaalis male ilmabaa biyka ilaaliyay in xaafadoodu ku taal meel god ah iyo inay degan yihiin guryo aan biyo celis ahayn ayaa isu biirsaday dadkan danyarta ah mase helaan taageero ku filan walow markii ay khatar galaan loo gurmado walaa guriga xaaladiisa waatan waa ujeedin sariirihii waa waxaan wixii ilmo ku seexanayeen waay oo gurigii ku hooyanayeen xaaladiisa saanay maraysaa waa ujeedin biyaa buuxaa gabadiis musqushii la gala lahaa biyaa buuxaa lama gala karo dhulkii baaka biyaa buuxaa inkastoo maamulka gobolka banaadir uu soo booqdo kaamkan markii roob ama dab uu ka kaco haddana lama taro wixii ay u baahnaayeen oo waxay ku taamayaan in loo raro meel macquul ah oo noloshu ay suuragal ka tahay mar walba halkan waa kaamka elman ee waaxda koowaad ee degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho oo habeenkii xalay ahaa jidadkiisa iyo guryihiisaba uu biyo dhigay roobkii ka daayay magaalada muqdisho iyo guud ahaan gobolka banaadir sidoo kaleto waxaa ka leeday raashinkoodii iyo guryahoodii waxayna dareemayaan dhib weyn oo dhanka nolosha la xiriira ciriiri ayay maanta u tahay walow roobku uu yahay raxmad alleh oo u baahan in lagu shukriyo maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho
كلن لوغو دوينا يا الله ونحريس يا فنانة دي قرن كاسينة بحاجة علي بحسن ودوان كو قريوتي مقالة دا مقدشو يا مانتا وقلبتا قرن كي دنبه ومانتا قرن كي دنبه وحالوغو قبتا مقالة دا مقدشو مختار عبد العزيز استمع ديها يا سيفا فاهني كلن كان لوغو دوينا يا الله ونحريس يا فنانة دي قرن سينة بحاجة علي بحسن وحاكا غيب قليح دبانو كتر سن لبدا قولي بارلوان كصوماليا قار كامل ورردها وينكا فنانين توبلد قرن كوابري يهلا مرحوم هذا من حاج علمي يسهر محمد أحمد أي شيء إن بحسن يهيد هالجماعة تاريخ ونعكسن كلها قرنك يسلم مركان يهيد جيسيد أفكار كل دفاع جتي ذلك وحنا على وجبرين جنات الفردوس كورابيو وحيد معلم بيهيد جيسي بيهيد هالجماعة بيهيد وحيد أستان قرن بيهيد وحيد ما شاء الله قد يهنكروا وود قبلها الصوماليات بأهيد وحي أهيد معلن لدغيستو أو دادكو فهمو وحي أهيد كيسياد عن كمبان ماشي أقول على تي انتك صوت تكتي وحي صوت تكتي إنا دل كيد يدد كيد وحقو حريسو شان نادي ألاه وو أبان كدو دولدان وأوها زينب وحي أهيد ودانيات قف أهيد انت ستون مانتا دادكي تاريخ دي ديقان إنا قكرا مقيه الروب كاسي ودعي وحا سقون بحيطا إن آن أغان نحرطة يا نجاب حي قف هنا جاب حصة مالي أنا أقيمها سوكر ترى إن أنا لوكال حريم بريان بيحوف دين وحيت هاي إن زينب عن سجون وحصل سمو هواين ككوباد واي محات رداء أو أنت صوب بلدود قاطعتي جيسين وكو فاضنا علينا كرومو إسكراتير صناعيا زينب حاجي بحسن فنانين تقرن كوبلد وابري أي واحد كشيء كيسا استعمها خاص كهاي لو حصل صندونه waxaan ay sheegtay inay kamid tahay dadka ugu horeeya ee wacyigelinta bulshada waxaan waxay ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee ku qaadatay hees bilad daab ah oo lagu siiyay xagga wadaninimada oo u xiray madaxweynaha marka dalka dadku way yaqaanaan heesta afrikaay ee geeskayga ugu weysta wixii wadan oo la qaado heesaha qiirada badan ay ida qaadi jirtay أحسن وحي قال لك أنه أهيد حدكت مسرح حدكت مسرح مركز صوفورة دادك يجي هوري كل جيوة قبل شرني قال لك وحدانونا يوغلد وابري تيرالك يجي تيرك وقوة أتخابان لك شوي أحسن هدين لك المطلوب سهرة عمر مالين إيا فاضمو قريو وكاتب صلابات قولي بارلمانك صوماليا يا شيغي inay kamid ay tiirarka aan dhicin ee qaranka isla markaana mar walba ay kaalinta koowaad uga jiray jirtay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee dowladda Jabuuti ne safiir aanu imaajin kii wuxuu ku tiri Ismaaciil Bageel fariin ee Garsiye haye asawa ka warqabiye ha aad arte wuxuu joogaa magaalada Jabuuti arta hadda ha dhex fariisto ha u kala waxay waa maalinta xusuusta leh oo intuu tago oo intuu muraal dilaco oo leey ku sii nooso waxay كلن لغة سهر جيدي بدحوينها دالكا فرانسيس كاف لغادي دي دوان وكلاكا عاي نبيجينا محمد حريس ينا بدقل يكوركي سالها يلي اسلامر كان يسوه قبان غابيان غار كمدا علماء دا مقالة مقدشو ايا لغو قبطي قول كان بنادر وريا وربحين دا غران كا حمسر راضي ايا فافاين ايا عالم كإسلام كو حاسي إسكومي دوغا بلوضي فالعلين تلوغا سوهر جيهدو هادا الكمدح وينها فرنسا إماني المكرون وحي سبر مدوكو نقطي مكرو ومركي دنباشيغين هادا الكيساسي خالدن لو ترجمي الله أكبر تكبير تكبير مناسبة دايسو أبابولين علماء دا صومالية دا كودا قن مقالة دا مقدسو أيا لغا سوهر جيستي هادا الكمدح وينها فرنسا شيخ عبد الحي أيا كبور ريئين لبادية لنحوتيو كل ماذا لقول دفاع يسوع بنهنا محمد عليه الصلاة والسلام. هذه مركب الله ملاينا أي نقول أنتي كرتون لجسمه يو
rusuumaad musiic leh rasuul la sameeyo inay muslimiintu shilinta iska dhacaan halkaas arrintu ay ku joogsanayso maanta faransiis iyo intii arrintaas geysatay meel ay istaagaan iyo si ay yeelaan ayay gara la'yihiin falcelinta ugu daran ee ugu qoskal badan waxaa ka mid ahaa mid lubnaani ah waddanka lubnaan oo dukaan khamro leh khamru gadgadaa markaasa wuxuu sameeyey wuxuu yidhi khamrada faransiiska dhinac iga bixiya la gadi maayo ayada khamradii faransiisku dhinac u saaray waa ninkaasada khamrada gadgadaaya ayaa bannaanka iska dhigay khamradii oo yidhi tan faransiiska kuma jirto midda laga ganacsanayo maxaa u malaynaya kii khamrada lahaa hadduu saa leeyahay arukac sujuud oo masaajidada jooga oo wax bartay sideebay nabiga u difaacayaan marka inagay sharaf inoo tahay inaan nabigeenna difaacno inagay sharaf inoo tahay mawaaqif inaynu yeelano inagay sharaf inoo tahay sida culimmada ay tilmaamayeen dhallinyaradeennu inay ku daydaan asxaabtii iyo dhallinyaradii nabigu uu tarbiyeeyey waxaa leedahay haddaan xataa gaari karaynin tashabbahu birijaali ilaahay ayay mahad oo dhami u sugnaatay halkan galabta waxaan isugu nimid oo noogu qabsoomay ilaahay mahadii kulanka difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka banaadir kulankan wuxuu ahaa kulan falcelin ah oo aan dareenkeenna ku muujinaynay sida aan uga xunnahay aflagaadadii qaawaneed ee loo geystay rasuulkeena maxamed sala allahu calayhi wasalam xamse raadeeye warbaahinta qaranka muqdisho dhinaca kalena munaasabada lagu weynaynayay dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa alla ha yeele ayaa lagu qabtay waddanka koonfurta afrika si gaara magaalada johannesburg iyadoo ay ka qayb galeen jaaliyadda soomaalida ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi koonfur afrika cabduqaadir axad aqane ayaa warbixintan noo soo diray munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada nebi maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisii ha ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada britoria ee dalka koonfur afrika waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalooyinka johannesburg ristenburg iyo britoria intii ay socotay munaasabadan lagu weyneynayo nebi maxamed ayay qaar ka mid a culimmada kasoo qayb gashay ka jeediyeen siirada nebiga iyo qasiidooyin nabi ammaan ah xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal soomaali ah ayay shucuurtoodii ku muujiyeen jacaylka nebiga in ay tahay mid waajib ah waxayna cambaarayeen aflagaadadii dhowaan loogu geystay nebi maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisii ha ahaatee dalka faransiiska waxa ayna culimmadii ka hadashay sheegeen in ay waajib tahay difaacidda nebi maxamed xafladdu way ka ballaaran tahay britoria waa qooteen oo dhan britoria iyo jobeg rustenburg iyo meelo kaleba nabigeena maxamed bin cabdillaahi bin cabdilmualib oo taqaanaan abtir ahaan markii la fiiriyo ama qoys ahaan wuxuu ka soo jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka aan u naqaanay innagu carabta waa buuxda kulligiis waa mawlid weyn kitaabka dhan oo qur-aanka kulli nabi maxamed uu xusayaa sala allahu calayhi wasalam kulligiis nabi maxamedaa lagu xusayaa waxaa lagu xusayaa nabiga isagoon dhalan waa lagu xusayaa markuu dhashay ka bacdina waa lagu xusayaa ilaa aakhiru zamaanaa lagu xusayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shan boqol oo maadixiina ka badan baa uu lahaa baa la yidhi samankii uu joogay oo asxaabtii joogeen jamacaan aadka u quruxda badan iyo majliskan aadka u quruxda badan oo lagu tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay waxay ka mid tahay nicmooyinkiisa ilaahay oo nagu galadaysta ayay ka mid tahay bacda alislaami waliimaan ayay ka mid tahay sidaan inaan uga soo qayb galno oo meelo fogfog dad ka mida ay uga yimaadeen maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka sal alayh wasalam siiradiisa jahilikatin mataqaaniin waxaan leenahay annagoo rasuulka sal allahu calayhi wasalama siiradiisii iyo maxau ahay tood qaabkii u radilficli jiray aan mataqaanaa ka jawaabayno oo ka tarjumayno ilaahayow gaalada soo hanuuni wax ma ogey saasaa leenaa si kastoo ahaataba dunida islaamka ayaa si weyn u cambaaraysay aflagaadada loo geystay nebi maxamed soomaalida ayaa qayb ka ah cambaarintani cabdulqaadir axad aqane warbaahinta qaranka soomaaliyeed britoria koonfur afrika waa hagaag markana cadaado
haweenka magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa degmadaasi waxa ay ku soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka galmudug jilani xasan cusmaan ayaa warbixintan nooga soo diray cadaado wasiirka wasaaradda haweenka galmudug marwo ubax dhiblaawe ayaa soo gaartay magaalada cadaado waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey ururka haweenka ee magaalada cadaado wasiirad ubax ayaa soo dhaweynta kadib sheegtay inay ka mahad celinayso soo dhaweynta ballaaran ee ugu sameeyeen haweenka magaalada cadaado waxayna sheegtay in ka wasaarad ahaan ay haweenka magaalada cadaado si dhow ula shaqeyn doonto aad iyo aad idin kaga mahad celinaa gabdhihii cadaada haddaad tihiin raacadaada carfoon aada idin kaga mahad celinaa soo dhaweyntan heerka sare ah qadadii maanta sharafta lahayd ilaa maanta oo dhan anigii iyo dadkaasi socon oo dhan dhulka sare ee meel hoos meel kastaana la geeyey tusaale ka tahay dowlad jacaylka iyo horumarka aada damacsan tihiin galmudug insha allah anigoo mataqaanaa ku hadlaya magaca wasaaradda waxaa iga go-an haddii alla idmo inaan wada shaqeyn hufan is-afgarad aan halkan uga wada shaqeyno cadaado madaxweynaha aad iyo aad oo ula dhacsan yahay mataqaanaa shaqooyinkan aan hayno iyo sida mataqaanaa dumarka kootadooda loo horumarin lahaa maalin dhexdaas waxaan isla furnay daahfurkii oo waxaan sameynay soomaali women char oo axdiyeedka ay dhigteen somali women aan ka daahfurnay dhuusama reeb marka shaqada haweenka aada ugu taagan yahay aada u support gareeyaa waxaan wixii ku saabsan dumarka galmudugna diyaara u yahay insha allah anigana diyaara idin ahay wada shaqeyn iyo wax walba marka mar labaad mar saddexaad waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin sharafii cisaaleediin safarka wasiiradda haweenka galmudug ayaa waxay noqonayaa kii ugu horreeyey ee ku timaada magaalada cadaado tan iyo markii xilkani loo idmaday jeelaani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada cadaado deegaanka luglow ee gobolka jubbada hoose waxa uu ka mid yahay deegaanadii laga xoreeyey kooxaha nabadgeedka argagixisada al-shabaab waana haatan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka jubbaland ay ka hirgelinaysaa deegaankaasi goobo waxbarasho warbixintan waxaa ku eegaya oo noo soo diyaariyey aadan maxamed salaad dhismahan goobtan waxbarasho ee laga hirgelinayo deegaanada dhulka waqooyiga magaalada kismaayo gaar ahaana deegaanka buulo bartire oo ku yaala deegaanka luglow ee waqooyiga magaalada kismaayo kana mida deegaanadii laga saaray kooxaha nabadiidka ayaa haatan waxaa markaasi iska kaashanaya dhismihiisa goobtan waxbarasho wasaaradda waxbarashada ee jubbaland iyo hay-adda nrc deegaankan markii hore ma aanay ka jirin goobo waxbarasho iyo adeegyada kale ee dadkay u baahan yihiin waxaana hadda markaasi si weyn arrinkan usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada aamina daa-uud oo ka mid a qurbijoogta dalka dib ugu soo laabtay ee jaaliyadda kenya ayaa waxay markaasi ka warbixinaysaa mar ay kormeer ku tagtay deegaankaasi aragtideeda ku aadan goobtan waxbarasho ee laga hirgelinaya deegaankaasi waxaase walaac xooggan ka muujisay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ahi oo ka jira deegaankan maadaama aanu lahayn goob caafimaad oo haweenku markaasi ku umulaan maanta waxaan soo booqday deegaanka buulo bartira ee duleedka magaalada kismaayo anigoo ka yimid dalka kenya waxaana ka mid ahay jaaliyadda dalka kenya dhallinyarada ka timid maasha allah aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo degmada ama tuulada buulo bartira ee duleedka magaalada kismaayo maasha allah wax qabadka xildhibaanada dadka soo abaabulay inay maaragtay gacan ka geystaan dhammaan maanta halkan waxaa ka jirta dhibaato weyn malahan goob caafimaad oo ay ku umalaan gabdhihii xitaa malahan goob bareefad ah oo caafimaad waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dadweynaha ama jaaliyadda jubbaland inay u dhisaan goob caafimaad oo lagu gabdhaheeni meelay ku umulaan ama dadka inay xanuunsanaan xildhibaan aadan xareed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee jubbaland kana mida dadka u ololeynaya deegaankan inuu helo goobo waxbarasho caafimaad iyo adeegyada kale ee dadka deegaanka u baahan yihiin ayaa dhankiisa halkaasi aynu kula kulannay maantay waxaan taaganahay deegaankii buulo bartire alxamdulilah shalay ayaan mar imaanay waxaan ka dhagax dhignay iskuul alxamdulilah maanta waxaan u imaanay iskuulka inuu bilowdo waa 400 iyo jikooyinkiisii iyo alaabtiisii masuulihiisii iyo waa iskuul dhammaystiran
سكول كان وسكول هوسة ده مجلس الوزراء هذا لغلو مشان ومال تلاه أقسمائي أجرته دوري طبعا كيلومتر لا ستة كيلومتر مالهاس وحين هوسة تاكسمائيو الحمد لله وحبذا عن مارت مشان أقصر النقاي ما أنت إلى وحوس صورت قليل إن سكول كي هجاجنا خر وحنا قصوا قبلناي إن كدسنا مساجد مدارستي بركدوين عيرل هذا محمد سراد راضي تلفزيون كقرنكا مجالك وهجاك داود يلاك أورك على صوتها وتلفزيون كقرنكا الصومالية ده خبرات كجدها يا داوني سيمبل أورك أنا غضب دي أورك دي بدأ kudawaad 20 qof ayaa geeriyootay tiro kudawaad 20 kalaana waa ay ku dhaawacmeen markii kooxa hubaysanay ay weerar ku qaadeen xarunta jaamacadda Kabul ee ku taala magaalada caasimadda ah waddanka Afghanistan ee Kabul wararka ka imanaya dalkaasi Afghanistan ayaa ku waramaya in dad 20 qof gaaraya ay ku dhinteen kudawaad 20 kalaana ay dhaawacyo soo gaareen kadib weerarka lagu qaaday jaamacadda Kabul wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Afghanistan ayaa sheegtay in boqolaal dad ah laga soo badbaadiyay gudaha jaamacadda kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen jaamacadda afayeen waxa dawladda Afghanistan ayaa sheegay in weerarku uu ku bilowday qarax kadibna rag hubaysan iyo ciidamada amnigu ay isku weydaarteen xabadaha gudaha jaamacadda weerarka ayaa ku soo beegmay iyadoo jaamacadda uu ka socday bandhig buugeed ay markaa ka soo qayb galeen wakiilo ka kala socday Afghanistan iyo Iran dhanka kalena xarakada Taliban ee iyadu markaa dagaalka ka wada waddankaasi ayaa iska fogaysay in ay ku lug leedahay falka ka dhacay jaamacadda Kabul ugu dambeyntiina dowladaha Suudaan Masar iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabay wadahadaladoodii ku aadan biixreenka wabiga Nile dowladda Itoobiya ay ka dhisayso markaa wabiga Nile biixireen markaa iyada u gaara taasoo maran badan ka dhalisay saddexda dowladood wasiirka socodka saddexda dal ee Itoobiya Masar iyo sidoo kale Suudaan ayaa galay wadahadalo soconayay muddo toddobaad ah oo ay garwadeen ka ahayd midowga Afrika ama uu garwadeen ka ahaa waa midowga Afrika midowga Yurub iyo sidoo kale bangiga adduunka Suudaan Masar iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabay wadahadaladoodii ku saabsanaa biyaxireenka muranka dhaliyay ee wabiga Blue Nile toddobaad uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka digay in Qaahira ay abuuri karto dhibaato haddii khilaafaadka aan la xalin. Wadaxaajoodkan oo socday muddo toddobaad ah ayaa markaa lagu qabtay aaladda fogaan aragga, waxaana bilaabmay axaddii. Wadahadalku wuxuu bilowday axaddii, waxaana ku jira wasiirada biyaha ee saddexda wadan ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyo sidoo kale wakiilo ka socda midowga Afrika, midowga Yurub iyo bangiga adduunka. Saddexdan dowladood ayaa in muddaha isku haystay khilaaf ka dhashay biyaxireenka wabiga Nile oo marar saddexaad, waa marka saddexdaas dal wabigu waxa uu dhex maraa saddexdaas dal ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar, iyadoo markaa la rajaynayo in kulanka uu markaa isfaham ku soo dhamaado marka ay mas-uuliyiintaasi wadahadaladooda soo wahagaag dawadayaal guud ahaan warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada warka. Inta warka mid xigida uu kulmayno, dhammaanteen isku duuba nabadgelyo.